وعند وضع الكون سوى دواد ورر كي قدن بيه سومالي عالم كي هران وقوتو بادان دي هيانا وحاكمي دا شركة دا ديار دا دولمات كي توبيان آرلين او اقباشي امر كي دولة دا فدرال كاه اي سومالي محكمة دا عيدما دا غالب كسيدا او حكونا كالدوان كور دي راق لوهي سوفالال اي كي جيستين حرر ديري كان عصاتو يو دياشا داغن كوالوين او كاها اللي شغاقا دي دوان كدع دي هالكاسي قدوميها قبل كبنادر احنا دوغا مقالات عاصمة ده اي مقدشو يوسف حسين جمع عالم الدالة او كفالة قادي ددكي اي اسكرتو دو كل انسان وار كدوان كدع دولايد كمقدشو دي بدنا وحنا دوغو هيا رئيز الوزارة ها اندي ناراندر مودي او غاري مقالة ده كيهيب اي عاصمة ده ودنك هاي كورين قدبادا سي قدبك لايا دا ودن تاني او ديار قروب ايا قوين تاسي كفافاسان وحنا دي لسعود سين دوان عبد الرحمن معلن موسي بشار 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 شركة إزغارسين تسومتل أو سوكر ديسي أذيغة كافية بلاس كاسو أدكي لكرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسو عطو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كشوبة شان دولار أو هل سد دحية تبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة يلاو بقوله فرين قرع ليذا سيدو كلام عميل كشبه تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون يلاو بقوله دقيقة إيو سدح بقول فرين قرع ليذا كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عميل كشبه كونتن دولار أو هل بقول يو كونتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرت اي دهب حديك حل ابر حل افر جيس اير تايم حديك لبا بقل افر جيس ريسيلر حديك سدح بقل افر جيس شركة ده ازغارسين تسومتل او اتكيه لكرتو انترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو اينو كوب اللون شركة ده دولمادية ده ايثوبيان ارلين ايا اغباشي امر كي دولة ده فدرال كهي سومالي مصطفى علي عدو اياك ورمياء مامول که شرکت دیار ده ایتوبیان ایرلینی سیاسی رسمی او حی اشاعیان این ایلیس که یکو سو درین هرگیس ها یا دونو هرهی ای او حی درگیس سومالی لان بلسه گردو ایو حی اشاعیان این ایت حی هرگیس سومالی هم ورک سو بحی مامول که شرکت دیار ده ایتوبیان ایرلینی سیاسی گردو حی اشاعیان این ایسی تو سواق بلین امرکی که سو بحی دولد فدرال که سومالی ها ساعدی وجود دمدیه و حاسکی سود بدعیت دلابیه کل دوان و ای دلبنی این معمول که شرکت داد دیار ده ایتوبیان ایرلینز تاسو لوسو دریه های اد دولی سریت که سومالیا دولمات که دی هرگیسه یه نشرکت دو حیو قرار لحن ایو راعیسه هرگیسه سومالیا هل کمر که هرایی که هد هرگیسه سومالی لان ایتوبیان ایرلینز ایان اد دولماتی جوگتا و حیو کسمیسه مگلوین که مقدشو هرگیسی و کوکل و کترسن جمهوریه دو فدرال که سومالی بلسی تو ویاد دولمات که دو گوبل دو وقویه و ادیکس تمگ عصمالی لان عصیه شهات نیه و حیو دم بین تی قاق بشه این دولمات که دم مقال ده هرگیس و ای کدیکت هرگیس سومالیا ارنت نیه نسید و کلو حیل حیری تحلیل غلاف کرد حیل لبده دول دود سومالیا یسید و کلی تو بیا و عرقش خوشی شریره تاسو دول دو فدرال که سومالیا ای شکتین لوس و حد گود به قرن نمده يسيدو كلا مدح بناني دا سوماليا قدوميها قبل كبنادر احنا دوقة مقالة دا عاصمة دا هي مقدشو يوسف حسين جمع عالم مدالة ايا كفالة قادي قويسس كا حددكي ايا اسكرتي دوان كو غيريوتي ورركي كد عايدو لهتك مقدشو دغانا خليف عبدي ايا كورمايا قدوميها قبل كبنادر احنا دوقة مقالة دا مقدشو يوسف حسين جمع عالم مدالة ايا كرمير دي رجلنا هو قدتك يا عطبية كتر صنعي دا مدى امنيقا اي هول قلق امن حقيقين تاكا ودا الدولات كدق مدى قرس بالي ايا مقالة دا مقدشو دوقة مقالة دا مقدشو يوسف حسين جمع عالم مدالة ايا عيدا مدى كو اماني سيدق جيسينا مدى له او اي نفتو دا وقهرين ونبت بادية النفتة ايام مالك شعب كصوماليات وحا او نسيقارا وحسي افر مرحوم او كتر صنعي دا مدى امنيقا او اسكدقي غير لغو سبوحي وحيابها قرحة أو للاد ما سناي لغو دبات شعبك إساقونا بلان قادة إنو كفالة قادة يغوسيس كويدا سيداس لغا ودا ور هاي دوانو قفك استاها دو تاقو إنو سن تاقين الدي إلهي رادو أيوغنا وحالة سوى الدينة يا ما نتا قيامة ده قفك إن محاسكو سود دي شاسنا ما يقانو كيلا دلنا وحل قد لما يقانا مانت قرحي اوغو دن بيد اوغا غرا كرتين اولي ذا كدعي وادو قيدين إمي ساقو فاكو كودمت
ميقدر لي راه كلمت ما حيقى لبسدين وحالك يا بني انت سالدي سودو كذا انقارك ماشي جوجين إلهي رسول كيس ما الحديث كم حوا قفك الصلاة صباح دو كذا ذي ما إلهي كجرا لما دهينو ذي ما ذي إلهي دتكو دافا يعني حديثك رسولك عليه الصلاة والسلام حوا هاي من قتل دون نفسه فهو شهيد ومن قتل دون ماله فهو شهيد وحان ما انت ان بدباد وجوغنا هل كاني ان نفتين يا نفت اهل كين يا اقربدين يا امدين ان كبد بادن عدو غاس سيغا شهيد واقفكاس حديث كي كلا رسولك وحوها عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عمر بن عاص وريناي المسلم وقفك مسلم كا ومن سلم المسلمون من لسانه ويده قفك مسلم كا وحال إرادة وقفك عرب كيسة يا قعنتيسة أي مسلمين تكون نبات قلان ما قعنت هذا لقى نبات قلي ما عرب كودا لقى نبات قلي كلا وامايا كواسي مركا مسلم ايغان بلغو شيغي كارين إلهي وتولي من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا قفك ديلا النف مسلمة قفك قويو وحول ميديا يا سوء مدو نمبا باشو لميديا لرو ديلي ومن أحياها قفك بدبادينا فكأنما أحيا الناس جميعا دات كورنا سوء بدباد شو لميديا إلهي نكون دار شيء ولاشي ما نلدو السرطي بابورك ليلة علوك أهيد إيه قرق قرحة كبو حي أي لبك سنايين ومدى الصومالية دي السوقي دي دكامك أي لبك سنايين أي أسعدين ما كيف بدباشي ما ويسن كوا سين كوا بدباشي نفف بدن نفف بدن أي بدباديين كي أسوق لبي إي أسيقس كمد ميا ما تكا كل انت أسيقس كمد ميا يا خيان مسكا يانا لقلدين هدي قالا إلا دقالا ما يان كفرات دقالا ما كفر ميلي جوغان واي قانان ما ها مسلمين تلوك نحن نغنغنا يا مدك للعقا اي كسم ميان واقرا كرتين العقا اي كسم ميان ما لينك استبه جبهد جبهد سودي باي سواي مدك السنة اصوب باهانو ايمانا يا بعد ايا العقا اي رمينا دادك كسم ميان وحا لما هديس ان مانتا عيدا كيني اي جيران دافا عيدا كيني ان اي جيران اغاقا اي كل دقالما يان قوبي اي وحكو بربارين اي نبي وحكو سمين ايين واد مقليسين مالين دواد قبرير او لو يدينا يا مقان قارت للاهاي وحيتر ولي مقان قارن نمان الله يقول اللي سيتر والله قسموك واد الشيخة كان واجنا ايو قبلينا كان اذوكو مني كاحي كرتين اذوكو اضيو مني بي كرتين قبرت هذا كان حقاي كجرتا ورقبني واكبت بادي واين نفتي واكبت بادي ويسي مالكنا واكبت بادي واين وانت اللي الهلا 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 واكو ما سنتين ذلك دار او دوكو جرتين ايا انا مانت ابد امت صوماليات او مسلمين اد بدبادي نيسين تاسن ان شاء الله وحان لان هاي الهي ابالك هذا نسيو الهي ابالك هذا نسيو ايا لان هاي اتك استوك شقين نيسو اتاقنا وحان لان هاي محكمة ciidamada qalabka sida qaybta xarar dheere ayaa xukuma ku riday askar loo heeso in ay geeyeen falal kala duwan afartana soo dhaqaaqnay markan soo dhaqaaqnay meeshan qaadka lagu gadayaan waxan ka jafnay nimankii macuusleeda hayo ceyr waan ka hod waan naga dambeeyay taliyaha macuusleeda macuusle iyo taliyaha ilaala qarab labadoodu waa ka horreeyay marka aan galnay marka aan si socono on goomeystaha iyo soonaha la seenanahay saddex nin ayaa jirada ka soo baxday saddex qoryo shaabaxiraan ay wateen ilaala qarna uu ahaay laba nin ammaanka u xiray nin ammaanka u furaa ammaanka ninka u xiraa maadaama aan ciidan wadno maslaxana u socono waxaan ku wari qoriga ammaankiisa xiranay saa inta ugu jeestay wuxuu yidhi hooyadaa miya iskale qoriga xirka saas igu qabta qoriga qoriga markuu ugu qabtay waa taaganay ciidamadii nala socday way taagan yihiin anigu adiga ayaa fiirinaya xabad baa dhacday bas xabad u tiri anigu kitaab laygu dhaashay xabadas qofirta maqan arkina min qofirta xabaddu markay dhana xabadi isku bilaawday ana gudoomiye sidoo kale waxaan rabaa
أن محكمة كوعسنا يا كو إن أدي سنة كوات إلى أدي سنة كو إلى واتنات أي محكمة كو حكمته قبل بدأ عن قصة أدي أنا أو أهدين توجش أو إن تود بكت لازم مودنا جدو محكمة كوجر توحي تهاي هدي أي إنت جروب إسكو حرمان نقدان أي قف دلان أي مال رعان أي أنمي سيدا سكو فكران مودنا جدو مي وح الله وحي دونان أي سماي دونان si arintaas looga hortago sadan lidariicati in man kaan 22 kaas qof in horta maxkamadu ay dhagtooda sinto oo diisho ku xukunto diltooga sha oo ah marxuumki maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa labada eedaysana ee macaawisleeda ka tirsan ayagu waxay ku jawaabeen hadii loo jeediyo eed 104b oo ahmed gelin dambigaas xasaayashe waxaan ku keenay marqaatiyaal oo kamid ah dhibanii oo dhahaya ninkaas horgiisa igu soo taagnaa mudan gudoomiye ayagana si magaaladu uga nabad gasho oo aysan qof dambo si fudud aysan u dilin ayana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah labadii marxuum oo sida bilaashka ah ay u dileen meel nabadna ugu dileen meel colaadu ka jirin oo nabad ay ugu dileen sidoo kale mudan gudoomiye eray sanayaasha 24-aad ila ugu dambeysa maxkamaddu go'aan ka gaarto sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanayaa in 22-ka koowaad ay u raaciso xukunka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inay ka saarto ciidamada criminal record-kan ay u geliso inay dib dambe ciidamo u noqon aynan u shaqeynin halkan ayuu ku gabagabeysan yahay dhageysiga kiiskan maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta odayaasha dhaqanka degmada Walaweyn ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhawaan halkaas ka dhacday odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Walaweyn ayaa ka hadlay dhibaatooyinka shaqaaqadii dhawaan ka dhacday dagaal halkaas ku dhaxmaray ciidamada taabacsan xildhibaana Daahir Amiin Jeesu oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ciidamada ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaaqadani ayaa dhalisay isku dhacyo halkaas ku dhaxmaray ciidamada iyada oo ay halkaas ka dhasheen khasaare waxaana ay sheegeen in ay ku dhinteen ganacsato iyo dad aan ahaa waa markaasi mas'uuliyiinta maamulku waxay soo jeediyeen isla markaana eedaha u soo jeediyeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesu oo ay sheegeen in uu ku xadgudbay markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan cadeyno ninkaas Allaah u naxariista wuxuu ahaa nin ganacsada ah laga yaqaano deegaankaas Toritoro Ilaahay Carabiyis laga yaqaano ganacsada ah una shaqeeya shirkadda Somtel ku taala Arabciisa marka nimanka Mooryaanta ah oo meesha la isugu keenay intay meesha ku arkeen ayaa waxay dameen inay dhacaan hantidiisa asab ilaa waa tuugu meel la isugu keenay Mooryaanta ninkii intay qabteen ay meel ku xireen bay jirdileen waxay ku dileen ul iyo xarigay ku dileen nin baa la socday darawal ahaa oo waday gaariga oo watay markaas ninkii intay soo qabteen iyo gaarigii ay keenay bal dooglo ay raadeen shabaab waay war heede ma anaga waa lamsaan waxa laga heesay aadan waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo dulqaadan karo ma maxamed usmaan khaliif shabaab ma aheen waligiisana ma noqon waxaan aad ugu xumahay nin mas'uul ah sheeganaya inuu xil dhabaan qaran yahay mooryaantaasan amraaya dadka saas u dilaya u baabi'inaya haddana ku sheegay qof uu aqoon u lahayn dhahay shabaab baan dilnay war heede jeeso miyada xishoonaynin jeeso miyadan mas'uul ahayn jeeso waxaan awadid ma ogid miya waxay keeni doonaan alaaya tahal waxaan rabnaa mowqifkeena beesha garu haddaan hay waa cad yahay dhibaatada meeshaas ka dhacday yaaq bari weyna ay geysteen ciidankaas oo meeshaas ku aruursaday jeeso marna uu ku weeraray shanta caleemood marna isbaaro ku dhiganay jidka dhiganay marna dad islaamad musaafir ku dhibaateenay nin safar oo ganacsad oo soo duuma kaameystagay oo maxay aad baladkiisu aadan saas u dhibaateenay wax la qaadan kara ma aha
wax qurux badan ma aha dhaqan wanaagsan ma aha arint ayda ah xilmaan joosow waxaan ka maqlaayay maanta warkaage saddex maalin korni shabaab ahaan dilnay ninkigin waa keenay warkaas joosow wixii ka yimaado cawaaqibka ka dhalan doono mas'uuliyadeed adaa qaaday wallahi oo billahi tallaahi qof kale ma qaaday dhaada aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad annaga haddaanu nahay beesha gara aad iyo aad noo taabatay ayaa beri dhaweed meesha ka dhacday madda iyada aheed waxaan halkan marka ugu diraynaa dadka oo dhibaatadaas geystay oo sheeganayaan ciidan oo la leeyahay macwisley oo shabaaba la dararaan leeyihiin oo uu leeyahay xildhibaan amiin jeesow xildhibaan amiin jeesow haddii shabaab la dararays beledweyne galbeedkeeda shabaab dhooban yahay maxaad ugula darar weys inta meesha ciidan ka soo qaadid aad keenaysa shabeellada hoos waa shabeellada hoos maa deegaankaada aada leedahay shabaab baa halkaas ku dilnay markaad leedahay hadduu shabaab yahay hataa dilkiisi yaa kuu banahay maa maxkamadaad tahay adiga haddii ninkii shabaab yahay inaad soo qabato dowladdii intay soo qabato maxkamad keenaysa intaad adiga aad bartaas aad ku dishid haddee sharcigii kuu banaan yahay waa kaa rabnaa qodob waxaan kaloo ku leeyahay dadka oo walaalaha ahay muddo dhowr sano oo nabad ku wada daaqaay oon dhibaato ka dhexaynin ayaad dhibaato ka dhex abuurtay waayo dadka waa isdilaa laakiin noocaas oo kale islama dilo waxaad marka halkan aad nooga caddaysay cadaawadda oo intaas la eg gari gaajaal dhexdiisa ka dhacday ogow inaad adig ka shaqaysay ogow inaad adig aabba ku leedahay waxaan kaloo ku darayaa dadka markii dhibaatada oo maaragtay loo geysto dadkoodii waa ka danqadaan waana ka hadlaan dadka maaragtay dulmiga oo maaragtay alxamdulilaahi in laga celiy loo baahnay inaad adig u horkacdid aada leedahay maalin walba oo dhibaatada oo maanta loo geysto reer walnaweyn loo geysanayo ummadda oo barmageedaha oo maaragtay musaafurka haddee waxaas ogow inaad mas-uuliddeed iyo maaragtay dhibaatadeedii oo adiga aabbay ku leedahay waxaad daawateen qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyay ee soomaaliya caalamka ee hiraan weyn dibaddana waxaan idin kugu hayaa ra-iisul wasaaraha dalka indiya narendra moodi ayaa booqashadiisii ugu horreysay waxa uu ku tegay magaalada kiyev ee caasimadda dalka ukrain tan iyo markii ay xornimada qaateen ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi ukrain valadimir zelenski isaga oo kala hadlay in uu la kulmay waa markaasi madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin uuna kala hadlay in miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto booqashadan ayaa kusoo aadaysa iyada oo labada dhinac ay wadaan weeraro islamarkaana ay ukrain ay kusii saqayso gobollo ka mid ah ruushka oo ay dib u qabsanayaan weeraradani rogaal celiska ah ayaa kusoo aadaysa iyadoo gaashaanbuurta nato iyo maraykanku ay garab siinayaan ukrain islamarkaana ay u eg tahay in dagaalku uu sii adkanayo tan iyo 1999 ayay tani noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare indiya uu ku tago tan iyo markii ay ukrain ay xornimada ka qaadatay waa markaasi soofiyeedkii taasi oo ahayd 1999 gudahanba wararkii ugu dambeeyay soomaaliya caalamka ee hiraan weyn ayaa intaasi ku idiltanaya kulanta dambe nabadgelyo